asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh soo dhowaada saaxiibbada qiimaha badan ee nagula saaxiibay kuna xiran kanaalkainan ogaalka dunida dhabahaantii saaxiibayaal waxaa maalmahan baraha bulshada tigtokga facebook iyo meel walbaba wareegayay youtube-kaba oo daaqad kasta inooga soo gelayay arrin ku saabsan hablo la fadeexaystay ama yacnii magacooda lagu dhawaaqay iyadoo la sheegaya waxyaaba anshax xumo ah haddaba maxaa igu qasbay anigoo laygu aqoon barnaamijyadan oo kale inaan ka hadlo inaan howshan markii ugu horraysa ka hadlo haddaba waxaa igu qasbay qodobka ah in kanaalkan ay ku xiran yihiin kumanaan kun oo soomaali ah ay markaana waqhti dheer la soo socdeen barnaamijyada ka baxa sidaa daraaddeed mas-uuliyad ayaa i saaran oo waxaan isleeyahay maadaama dad badana kugu xiran yihiin bal wax ka iftiimi arrinkan iyo waxa kaaga muuqda sidaa daraaddeed qodobka awgii ayaa igu qasbay inaan arrinkan wax ka iftiimiyo anigoon cidna ku xadgudbeyn cidna waxba ka sheegeen marka ugu horraysa waxaan isweydiinaynaa su'aal maxaa hablaha qaar ee aan astur fiican lahayn jirkoodana aan asturin si fiicanna dharka xushmadda aan u xiran maxaa loogu dhagaa sharaftoodana wax looga sheegaa ama loo dhibaa ama loo fadeexaystaa beddelka gabdhaha asturan ee jilbaabka sharcigaa xiran cid sheegaysa ama dhibaysa ama xumaynaysa ama afka ku taagaysa ama duraysa aadan arkaynin su-aashaa jawaabteeda waxay noqonaysaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku yidhi qur-aankiisa markuu la hadlayay nebiga nebi allow ku dhex xaasaskaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarka mu'miniinta in ay ku dadaan dushooda jilbaabkooda jilbaabku waa marag kasta ma ahan marag gaara maahan maro magac gaara wadata ee waa mara kasta oo leh shuruud gaara shuruuddaasna culummada dabcan waad ka dhagaysateen wax badan inuu jirka wada asturayo inuu yahay maro fadfaada yacni maro waasaca oo jirka aan ku dhegnayn inaanu no soo saarin quruxda inaanu no midab gaara lahayn ooyn al midabo qofisoo jiidanaya markuu arko aanu ahayn inuu yahay wax asturaya jirka gabadha oo dhan oo aan laga arkayn jirkeeda hal meelna haddaba jilbaabka dushooda ha ku dadaan buu ilaahay yidhi maxaa markaa ka dhalanaya haddii xijaabka laysku dado waxaa la yidhi marka daalika adnaa an yucrafna falaa yu-dayn yacnii in lagu garto lagu barto lagu xushmeeyo lagu qadariyo oo aan la dhibin u fiirso falaa yu'dayn aan la dhibin haddaba waa halkaa sirta meesha ay ku jirto gabadha asturan ee xijaaban cidi waxba ka sheegi mayso sababtoo ah ilaahay baa haybad iyo sharaf iyo qiimo yaqaayo u huwiyey oo jalbaabkeeda ay ku asturan tahay sharafteeda ayaana u ilaashan oo u dhowran baddelka gabadha aan asturnayn ee jirkeeda bannaanka soo dhigtay markaasi waraabo kastaa wuu dafayaa ey kastaana carabka ama afkuu la aadayaa ama wuu ku qaylinayaa ama wuu dhibaataynayaa ama wuu qaniynayaa bahal kasta ayy marka u tahay qof u nugul markaasina u sahlan inuu soo gaaro sababtoo ah iyadaa wixii qaaligaya qiimaha lahaa ee la yidhi qarsoo asturo xijaab iyo jalbaabna ku dabool bannaanka keentoo ka dhigtay badeeca raqiisa kadibna tihi wada arka waatan aniga waxba iiguma fadhide walaashaydiiyey maxaad la xanaaqaysaa ood la qaylinaysaa adigoo mar horaba jirkaaga bannaanka keenay adigoo mar horaba isqaawiyey quruxdaadiina bannaanka soo dhigay kana dhigay badeecaraqiisa ama xaraash iyo xoolo jaban oo suuqa horta ah ayaa la dabcan anigu horta iskuma fiicnin heesaha aadna uma aqaano laakiinse si guud marka aad tahay qof baraha bulshada ka war haya ama markaasi dhex socda oo wax ka eeg eega waad ogaanaysaa waxa socda iyo sida ay wax u jiraan sidaa daraaddeed waxaa jira wax raab la yidhaahdo oo dhallinyaro ay soo qaadeen maalmahan dhow dabcan raabka waxaa lagu og yahay in markaasi qofku iska dagaalamo ciduu la dagaalamayana aan la aqoon badankood waxa ay ku heesaan ama ay ku hadlaan heesaha iyo raabka oo dhanba isku dare fuxshi iyo faaxisho iyo xumaan iyo jirka gabadha in la tilmaamo arki maysid cid tilmaamaysa jirka ninka keliya waxaa la tilmaamaa jirka dumarka sababto ah waa shay fidna ah shayddaankuna ku shaqaysto waxaad arkaysaa mid ohanaya haddaan sidaa ku yeeli lahaa haddaan halkaa kaa taaban lahaa haddaan halkaa kaa geli lahaa hadaan halkaa kaa dhunkan lahaa yacnii waxyaaba noocaasiya haddaba dhallinyaro ayaa waxa ay soo qaadeen erayo aan xushmad iyo akhlaaq ka muuqan oo markaasi lagu amrayo ama lagu dhiiragelinaya gabdhaha in ay is ruxaan inay jirkooda banneeyaan inay yacnii dharka soo dhigtaan oo uu leeyahay xubinkayga taranka waa diyaar ee kaalay soo diyaarso adigana oo isdiyaario dharka dhigo kaalay aynu faaxishaysanne ama aansinaysanne waa sidaas oo qaab kale loo dhigay haddaba sida la sheegay gabdho qaar ayaa lagu soo qaatay magacyadooda aad ayayna arrinka uga xumaadeen laakiin waxaan weydiinayaa gabdhahaas marka laga soo tago dadka fasahaadka iyo xumaanta ku caanbaxay ee gabdhaha jirkooda tilmaamaya ee shaqo kale aan lahayn ee qarashka uu ka galay halkaa xoogaaga lacagtaa ka raadsada inay markaa bulshada indhahooda soo jiitaan kadibna ay waxay rabaan sheegaan oo sidaa ku noolaadaan halkaa arsaaqaddii ka gashay markaan ka soo tagno ayaga baabkooda waa arrin weyne adiga walaashaydiiyey waxaad tahay gabar muslimada sharaf iyo qiimaad leedahay ciseiya karaamaad leedahay maxaad dharkaagai udhigatay ilaahay ha ku asturee oo cadaabkii ha kaa badbaadiye maxaa kugu sababay inaad qaadato dhar ku soo saaraya waxaan la yaabay gabdhaha tigtogga jooga gaar ahaan kuwa ugu caansan waxaad arkaysaa qoraallo loo soo qoroo ah dadka caankaa wayse kalama jabiyaan gabardhu ninkay rabtay iska salaamaysaa midkay rabtay habsiinaysaa midkay rabtay laabta gashanaysaa midkay rabtay yani waxay rabtay ku oranaysaa say rabtay ula kaftamaysaa baranka iyo wax aan jirin bay la samaynaysaa yacnii jiliin nolol khayaali ah ayaa afar iyo labaatan saac o ay ku jirtaa hadaba markii aad noqotay gabar habsiinaysa ninkasta mid kastaa dhunkanaysa ama markaasi salaamaysa ama gacnaheedan la aadaysa ama isagu lasoo aadayo ama rag ku dhex jirta afar i labaatan saac asturnayn oo markaasi jirkeedii soo jiidasho leeyahay oo qofka ku abuuraysa inuu fidnoobo ama shayddaan duufsado ood furo u tahay shayddaanku meel kasta ku furo haddaba gabar yahay markaad sidaa tahay oo xaalkaagii sidaa yahay qaarkoodna waxaad la yaabaysaa maba joogi karaan iyagoon sii jeesanyanii dharka ayay isku soo dhejinaysaa kadibna way sii jeesanaysaa oo qaybteeda dambe kutusaysaa ay qaybteeda hore sida iyadoo kuleh oo kale waa ikan badeecadii waatan ee maku anfacday yacnii sidaa oo kale qof suuq jooga oo alaab suuq geysanaya oo kale wax ka iibsadana raadsanaya haddaba walaashaydii ey maxaa kugu sababay inaad sidaa samayso maxaa gabdhaha jilbaaban ee xijaabka watee asturan loo qabsan la'ya maad maqashid gaba asturan magaceeda oo hees lagu dhex sheegay oo la leeyahay sidaa iyo sidaa ii yeel ama dharka dhigee ii kaalay ama nalka noo dami ama maxaa xilligan waalidka u yimid inagoo aniga adiga aannahay oo qolka iskula jirnay wax noocaas weligaama maqashay waa maya sababtoo ah ilaahibaa wuxuu leeyahay daalika dnaa an yucrafna falaa yu-dayn oo aan la dhibin in lagu barto gabadhan markay xijaabka wadato oo asturan tahay oo qiimahay qayaha cid dhibaataynsam

yaanala soo fasixi jira marka inagoo xaafadii u socona baa waxaan aragnay xili adgu todobadii saacma kooda hornimo ku beegan laba gabdhood labada gabdhood markasaan qiyaasysaaxiibba ahayeen labada gabdhood midwey asturneed oo xijaab weyn ayay jiidaysay halka tan kale xogaa dhar ku dhegan ay wadatay oo jilbaab yaro khafiifa iyo saaka dheer oo jirkeeda soo wada saaraysa waa sidaanu aragnay markii askarigu foodeynadabcan inagu marki ore kumaan mashquulin

maalintaa dhabahaanti aadan uga xumaaday arrinkaas xitaa haddaan yad haysa lahaa askariga waan ku dhufan lahaa laakiin imaysan sahlanayn arrintaas maadaama gabar miskiina ku xadgudbayo laakiin haddana waxaan la yaabay oon istusnay sida markaa aanu ugu mashquulin gabadha xijaaban ee ugu mashquulay tan xoogaa jirkeedu soo jiedashada lahaa ee dharka ku dhegan wadatay si kastaba ha ahaatee gabar yahay haddaad sharaftaada ilaashato qiimahaaga ilaashato cid kugu xadgudbaysaa ma jirto cid wax kudhihi kartaa ma jirto cidku dhibaatayn kartaa ma jirto laakiin markaad bannaanka iskeento oo sharaftaadii aad dayacdo cid walibaa u kugu xadgudbaysaa markan aynu u nimaanno kuwa kusoo heesay ama ku soo raabay erayada faaxishada ah walaalayaal dabcan waxaad tihiin dhallinyaro muslimiinah oo ma tihiin dhallinyaro gaalo ah oo dhaqan iyo diin aan lahayn waxaad tihiin dad soomaali kadhasho soomaalina waxaa lagu yaqaanaa dad dhaqan wanaagsan waxaan ka waantooba maanta waa aduun waa dhowr maalin waa dhowr saacadood waa ilbiriqsiyo isku tagtegay daqiiqado isku bedelay daqiiqado isku bedelay maalmo maalmo isku bedelay usbuucyo usbuucyo bilo isku bedelay bilo sanado isku bedelay cumrigaagu waa intaas haddaad maanta caafimaad qabto beri ma caafimaad qabays haddaad maanta dhallinyaro tahay beri waad duqoobaysaa haddaad maanta nooshahayna beri waad dhimanaysaa fanaan kasta iyo wiil kasta oo dhallinyaro ah iyo mid duqah iyo mid da-ah waxaad rabtaba ahaaw ilaahay subxaanahu watacaalaa baad la kulmi doontaa hortiisaaad istaagi doontaa adiga iyo isaga oo tirjumaan idiin dhexayn ayaana dhici doonta maalin la wada qaawan yahay inaad markaasi ilahay hor istaagto ee u diyaarso wixii aad ku jawaabi lahayd ama markaasi aad ku heli lahayd jannada iyo farxadda iyo liibaanta iska ilaali oo ka digtoonow inaad ku dhacdo naarta iyo meesha xun ee mugdiga ah iyadoo heesuhu xumaayeen oo dembiya xumaan ay ahaayeen

u sheergareeya sidoo kalena ku taagareeya barnaamijkanna waad qaadan kartaan waadna ku sheergarayn kartaan meel kasta oad ku malaynaysaan in farriintu ay ku gaari karto dhallinyaradaas iyo hablaha muslimiinta ee aan jirkooda asturin ee markaasi caanka ka ah baraha bulshada magacay rabaan ha wataan cid gaar anugu hadda ma tilmaamayo way fara badan yihiin markaa qof welibaa oo caana ha uga faa'iidaysto caannimadiisa wax wanaagsan wax ilaahay uu la hor istaagi karo waxaan waa wax kaa haraya haddaad maanta nooshahay beriwaad dhiman kartaa hadhowdii taariikh ayaa kaa haraysa magac ayaa kaa haraya wax allaale waxaad ahaan jirtay way waari doonaan haddii adduunku sii jiro boqolaal milyanoo hadde kadiba way sii joogayaan sababto aa maanta waxaa jira tiknolojiyad baraha bulshada wax kastaa way keedsan yihiin wax dhumayaa ma jiraan hal arrin inta aanan gebagabayn aan ku daro oo ah soomaalidu waxay u gelaysaa naar qabiil tusaalaa hadaantaa ka bixiyo waxaa maalmahan socday dabcan waad ogtihiin fanaan ayaa wuxuu kusoo heysayaa tusaale ka soo qaad wax diinta looga baxayo ama gaalnimocada markaas ayaa dadkii diinta u danqanayay qabsanayaan oo ku dhegayaan oo ka lalaadsanayaan oo leeyihiin war maxaa sidan u yeeshay diintii waad ka baxday shaydaan baa tahay markaabaa qolo isaga qaraabo la'ah ama qabiilkiisa ah ama jufadiisa ah ama ciddiisa hoose laftiisa hoose ah u gargaaraysaa oo inagoo naga dhashay owgeed ugu gargaaraysaa iyadoon eegaynin diinta uu ku tuntay iyo dhaqanxumada uu la yimid war soomaaliyee qabiil jannonama geli karo ee naar ayuu noo sababayaa ee fadlan ka jooga ka jooga ka jooga haddii walaalkaaga kula dhashay uu xumaan sameeya gacanta qabo oo ka celi haddii qofka kuugu dhowaad ugu jeceshahay kugu qabiilkaa ama kugu jufada ama kugulafta hoose ah ee markaasi aada isxigtaan uu xumaan sameeyo ama uu diinta ku tunto ama uu diinta ilaahay ka baxo oo gaaloobo wuxuu kuula mid yahay gaalka cad ama gaalka madow ean weligiis diin lahayn ogow midaasi laakiin hadhihiin waa walaalkay waa qaraabadeyda anugui dhowyahay waa dhiigayga iyo waa sidaiyo sidaa taasi waxba ku noqon mayno adduun horumarkii waxaa naga reebay qabiil si aan markaas iskuyasaynay oo qabiil hebel u caaynay qabiil hebelna udhaha landheeranah kankalena uu kuleeyahay langabatay waxaas ayaa aduun naga reebay oo aduun iyo akrseeg naga dhigay intaas ayaan qadiyadaana ka oran lahaa intaas ayaan farinteeda kusoo koobaya waad mahadsantiin saaxiibayaal fii amaanillaah wsalaamu calaikum waraxmatllaahi wabarakaatu